Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. Arintan waxa ogaaday marka gurigeeda imaaday gabadhan aad u jecla. Armaajada furay waxa arkay dharkeeda dhan inay la baxday, aad baan uga xumahay. Qofka adduunku ugu jecla ayaa iga tagtay, laakiin aniga maalin walba xaafadoodan ku la laaban jiray. Waxa isla hal maalin ay ku soo laaban doontaa maadaama ay ku jeceshahay. Maalintii dambe waxa imaaday gurigooda jikada soo galay. Aniga ma ilaawi karo xasuustan la soo maray gabadhan jeclaa iyo qosolkii isu transigana soo dhex maray. Waraaqadii aan soo qaaday meeshii saarnayd waa aqriyay, waxay tiri, "Aluud, intan ka badan waxba kama qarin karo. Qofkaas aniga si xun buu ii galay, adna waan hubaa inuu ku dilaa meesha ka carar. Waxaan hubaa inay cafin doontid, isla markaa waxaan dareemay shanqar albaabka dhinaceeda ah. Waa yaaba marka. Dhinacaana soo aaday armaajada si aan u soo qaato mindi meesha taalay." Ninkiiyaa soo galay wuxuu yiri, "Yaa jooga meeshaan?" Dhinaca kushiinku igu imaaday, wuxuu bilaa waraaqadii oo saaxiibtii ii soo dirtay inuu aqriyo oo hinuu meesha la dul istaagay. "Ha, waxaa isiri kan waaye show qofkii dilay gabadha. Anigana mindidan soo qaatay uriyaa mandhocyo dhimo, saaxiibtii hashukaansana miya aniga oo ifka ku nool. Gabadhan jeclahay aniga ii gaartay, nin kalena sidaas uma fiirin karo. Waana qiso xanuun badan oo dhacday, asxaabey layga saara, waan ku mahadsantiin daawashadiina."